bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan ramadaan kariim kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka smaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinada kala duwan iyo baraha bulshada intaba barnaamijka smaal waxaan ku casuunaa dugga 24 saacadood ugu dambeeyey telefoonadooda gacanta shirkadda isgaarsiinta samta lacagta ku shubtay si halkan u yimaadaan kuna tartamaan 22 su-aalood oo markaasi ah 3 milyan oo shilinka somalilana ramadaan kariim kuna soo dhawaada barnaamijka smaal kulanti wanaagsan daawadayaal mar kale waxaan u yeeri doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijka qayb galaya tartamaha koowaad ee barnaamijka qayb galaya waxaa sakariye muxyiddiin sheekh ismaaciil allah saxab iyo sakariye assalaamu calaykum sakariye muxyiddiin sheekh ismaaciil waalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu sakariye waxaad warbixinaga salaan arday taalka degantaan iyo daawadayaasha intaad warbixin bismillaahi raxmaani raxiim horta anigu arday ban yahay waxaan dhigtaa dugsiga sare nuuriji secondary school gaar ahaan fasalada form 4 kiimika insha allah bixi doona waxaan deganahay xaafada boqolyo ka tagay maasha allah waxaad siin arday sanadkan ka baxay dugsiyada nuuriji inta xamaadkii kasoo koob fasax iyo coronavirus ayaa jira sida waxbarashada imkana idigu dhiga horta waxbarashada aada buu socotaa mar walba baahiyaadka bini-aadamku ay gabaabsi galaan waxaa laga yaabaa in waddo kaloo loogu soo wareega ay jiri karto sidaad ogsoontiin waxaan ku dhiganaa waxbarashada online baan ku dhiganaa gaar ahaan dugsiyada nuuriddiin ayaa waxaan odhan karaa waxa weyaan dugsiyadii ugu hor bilaabay onlineka markii la xidhay waxbarashada bishii saddexaad 18-kiigii markii la xidhay isagoo wuxuu bilaabay bishii saddexaad 21-kiigii marka waxbarashada aad bay u socotaa sikiriye inaad barnaamijkan hore u daawatay iyankana aad waan la socday inbarnaamijka waa daawatay barnaamijka sidoo kale muuqda macluumaadkiisa walaal horta aad buu fiican barnaamijku waxyaaba badan oo laga faa'iido baa jira macluumaad badan oo hore aanaan u garanayn hadday noqoto dhaqan iyo hadday noqoto suugaan iyo hadday noqoto waxyaaba badan ayaanu ka faa'iidayn way sakiriye waxaad xusnaataa laba jeer oo kamid a labaynu ka tuuri doonaa hadday su-aalahaasi adkaadaan labana cid bay ula hadli haddii aynagu adkaadaan matalan oo kale bismillah waana ku bilaabi doonaa muraayadda koortaaleeg su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa qofka waxa uu bireeyo aanu islaamku cunin waa qofka waxa uu bireeyo aanu islaamku cunin waa ba kiristaanka ta muuminka ja mulxidka xa midna bismillaahi raxmaani raxiim jawaabta su-aashaas waa jaa mulxidka ja oo mulxidka inaan laba ka tuurnayo abadaababta qofka waxa uu bireeyo aanu islaamku cunin waa ja oo mulxidka jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay sakariye su-aasha labaad su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa gabadha la furay bilaha cadadbaxeedu waa gabadha la furay bilaha cadadbaxeedu waa ba laba bilood ta hal bil ja afar bilood xa saddex bilood bismillaahi raxmaani raxiim jawaabta su-aashaasi waa jaad oo afar bilood ah ja oo afar bilood ah gabadha la furay bilaha cadadbaxeedu waa ja afar bilood inaan laba ka tuuraan inaan arsi gabadha marka la furo kala tagaa cidada cidada tirsanaysa waxa weyaan cidada tirsanaysa allaba iga tuur laba ka mid a ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa afar wayna daayo waxaa soo saaray ta oo hal bila iyo ja xa oo saddex bilood xa oo saddex bilooda gabadha la furay bilaha cadadbaxeedu waa xa saddex bilood jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay isku dhawaan saddex baan soo gaarnay su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa dagaalkii nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee dhaawacu ka soo gaaray waa dagaalkii nebi maxamed sallallahu calayhi wasalam uu ku dhaawacmay ba qaswatayn ta uxud ja beder xa khandaq bismillaahi raxmaani raxiim jawaabtu waxa weyaan waa ta'da uxida ta oo ah uxud dagaalkii nebi maxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee dhaawacu ka soo gaaray waxa uu ahaa ta dagaalkii uxud jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay afar baa soo gaarnay sakariye muxyiddiin su-aasha afraad waxay odhanaysaa ninkii yidhi cadka
raaco waxa uu ahaa ninkii yidhi cadka rag isku raaco keena waxa uu ahaa ba xirsi ammaan ta wiilwaal ja sayid maxamed xa ninkii yidhi cadka rag isku raaco keena waxa ahaa ta wiilwaashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay sikariya. Su-aasha shanaad waxay noo nasab guutada ciidanka ahi waxa ururada ay ka kooban tahay yihiin guutada ciidanka ahi waxa ururada ay ka kooban yihiin laba urur ta afar urur ja shan urur saddex urur guutada ciidanka inta urur ay ka kooban tahay arrimi ciidamada inala gashay soo ah jawaabta su-aasha haddaan isku dayo waa ja oo shana ja oo shana shan guuto halkii guuto waxay ka kooban yihiin shan ururo markaasi inaan laba ka tuurno hal mar baynoo sasa dan waa saari cidno iyaduna waa inoo bannaansa bal laba iga tuurmaye dan qof ciidanka a garan inoo garacnayna waa laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa guutada ciidanka ahi waxa ururada ay ka kooban yihiin noqonayaa ta afar baa isku soo haday iyo xa oo ah saddex ta oo afar guutada ciidanka ahi ururada ay ka kooban yihiin waa ta afar go-aankaaga u dambeeya guutada ciidanka ahay ururada ay ka kooban yihiin waa xa saddex doonaa jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa silsiladii ay isugu hal celinayeen Hadraawi iyo Cabdiqays waxa ay ahayd silsiladii ay isugu ba siinley ta siinley ja deelay ha bismillahi raxmaani raxiim jawaabta haddaan isku dayo waa tado siinleya ta oo siinleya silsiladii ay isugu hal celinayeen Hadraawi iyo Cabdiqays waxay ahayd ta laba ka tuna inaga dhamaada adan qof sii weydiin karna sababta silsiladii ay isugu hal celinayeen Hadraawi iyo Cabdiqays waxaasi ayay sax ku tahay. Todobaan soo gaarnay waan soo dheereyna. Maansada silsilada xaydu waxa ay ka maansada silsilada xaydu waxay ka curatay deegaanka ba Burama ta Burco ja Lascaase silsilada xaydha iskuulada waa lagu dhigan jiraa filaya guba iyo xaydha iyo oo burca maansada silsilada xaydhu waxa ay ka curatay deegaanka ta burco kodigsaas ta oo burca ayaan wadaagi doonaa jawaabta su-aasha sidaas ayay sax ku tahay. Sideed baan soo gaarnay sakariya meel xasaasi dhirta aan midhahooda ka mid a dhirta aan midhahooda la cunin waxaa ka mid a ba xodayga ta kariirta ja boocda xa intaba dhirta aan midhahooda la cunin waxaa ka mid a ja boocda ja oo boocda ayaynu wadeeta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay waana saxo.
kulanti wanaagsan daawadayaal mar kale weli barnaamijka Soomaali ayaynu ku guda jirnaa waxaanu yeeli doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka tartamaha labaad ee barnaamijku waa mubaarak xasan cabdillaahi mubaarak allah saabiya assalaamu calaykum mubaarak xasan cabdillaahi ku soo dhawow barnaamijka Soomaali waan ku dhawaa mubaarak yar waxa tafasiiriga ardayda tayalka deganta waxaan deganahay magaalada Hargeysa gaar ahaan degmada Axmed Dhagax waxaan ahay arday dhigta dugsiga sare ee Al-Bahrain Schools waxaan ahay ardaydii soo wajada xaaladan baad xirantaa ee maasha allah mubaarakeera inaad barnaamijkan hore u daawateen kada waanu daawaday wuxuu ku jiraa barnaamijyada ugu xiisaha badan ee telefishinka qaranka jimada soomaaliland ka baxa haddii aan in yar ka hadlo commentsu ka kooban barnaamij waxa weeyaan saddex qaybood ka kooban yahay waa dhaqan diin iyo maadi inta uu isugu jiraa markaa qofkii daawada bisha Ramadaan waxaan oran karaa ee ku faa'iideeyay in fara badan barnaamijka daawanaysa inaga soo qayb gashana waa jecelan maanta hadii waxaad la xusnaa taa laba kamid ah su'aalaha aad inagu adkaado ka tuuri doona labada waxaan la hadlaa aan lacalo bismillaah wa ku bilaabaya muraayad koor taa leeg su'aasha koobaad waxaan oranaysaa qarjac muuduhu waa qarjac muudluhu waa ba raashinka dhanaan ta islaan ja raashinka macaan xa midna qarjac muudle mubaarak qarjac muudle horumaad maqalsaa laba kamida ayaan jawaabaha su'aalahaasi ka saari doonaa waxaa isu soo haray qarjac muudluhu waa ta raashinka aan bislaan iyo ja oo ah raashinka macaan ja oo raashinka macaan maa qarjac muudla markaa cuntid qarjac muudle qarjac ta waxaa isu soo haray raashinka aan bislaana iyo ja oo ah raashinka macaan mubaarak go'aan kaaga u dambeeya qarjac muudluhu waa waxa isku soo haray ta oo ah raashinka aan bislaan iyo ja raashinka macaan marka la calaalinayo qarjac yiraahdo adeeg baa ku jira soomaali waa raashinka aan bislaan ta oo ah raashinka aan bislaan qarjac muudluhu waa raashinka aan bislaan jawaabta su'aashuna sidaasi ayay sax ku tahay su'aasha labaad waxaynu oranaysaa heshiiskii xudaybiyada ee uu dhacay waa heshiiskii xudaybiya sanadkii hijriyada ee uu dhacay waa ba sagaalkii hijriyada ta toddobadii hijriyada ja sideedii hijriyada xa lixdii hijriyada sagaalkii hijriyada heshiiskii xudaybiya sanadkii hijriyada ee uu dhacay waxay ahayd ba sagaalkii hijriyada inaan laba ka tuurno la hadalo inta waa inoo banaanta mubaarak laba kamid a ayaan su'aalaasi sagaalkii wayna daayn waxaan isu soo haray ta toddobadii hijriyada iyo xa oo ah lixdii hijrada heshiiska xud waxay ahayd ta toddobadii hijriyada go'aan kaaga u dambeeya mubaarak waxaa soo saaray ta oo toddobadii hijriyada xa oo lixdii hijriyada heshiiskii xudaybiya sanadkii hijriyada ee u dhacay waxay ahayd toddoba iyo lixdii hijriyada ee u dhacay waxay ahayd xa lixdii hijriyada jawaabta su'aashuna sidaasi ayay sax ku tahay mubaarak saddexaan soo gaadhay
صلاه الجماعه لا تكتا وحا اي كفضل بدنت هي صلاهها اد كليغا تكتو درجوين دن صلاه الجماعه لا تكتا وحا اي كفضل بدنت تي درجوين دن با لحي لباتن درجو تا سيديد يلباتن درجو جا شن يلباتن درجو حا تضبا يلباتن درجو بسم الله الرحمن الرحيم شرط الشهادة سودي هو حقات دبلة تضف يعني لما كنت هنا نقدر ما نسمع هاي كفض لي بدن تاعي صلاة دات كليجة تكتب درجة هو ينن تضف إيا الله ما تندرج جواب السؤال شو نا سيدا سعي صح كتار مبارك سؤال شا أفر من سؤال سؤال شا أفراد وحين ورا نسمع markii maka la furtay asxaabigii nabigu naxariis iyo nabadgelyo korkii saata furaha kabcada u dhiibay waxa uu ahaa markii maka la furtay asxaabigii nabigu sal u dhiibay waxa uu ahaa ba abu jahal ta abbas cha usmaan bin dalha ha abu sufyaan bismillaahir rahmaanir rahiim cheerta shaydaan abbas وفا نسيوي ديننا فرصة بين الله أن الله هذا الله ترسيه بنا تاو عباس مركي مكالا فرطي أصحابي قيل نبي ونحريسي أنه بدقل يباكر كي ساعدة فراحة كبعادة ودي بي وحا وها تاو عباس قوانك قدام بي وغاني وقت يقول انه وصل اي انا اقرا انا هو ابن كوتشي مركان مع السويش وحيوان سمركي مكلف فرتي مركي مكلف فرتي مركان مركي مكلف فرتي هو فراها وديبي وحوها اصحابي انه فراها وديبي اصحابي مركي مكلف فرتي انه فراها وديبي وحوها عثمان ابن الضلحة أبو سفيان أبو سفيان عباس أبو جهل هاي محسن يلا أش معلك حكو يلي عثمان ابن الضلحة عثمان ابن الضلحة مركي مكلف فرتي أصحابي قيلنا بيقولنا حريسي إنه بتقلع بكو في ساعتها فراها كبعضة ودي بيوحها وها معنى كلام نقوله هو شاع عثمان ابن دلحاء أقوله عنا شاع عثمان ابن دلحاين وذيك دونا جوابت السؤال شو نصلا سعي الصح كتاعي وما سيء معلكم كم على معلك عبد الله عبد الله شم ما سؤالنا السؤال شناد وحين ورا نصا كلن بيدو وحي كم تاعي كلن بيدو وحي كم تاعي ba ugaada ta hada cha hayawaanka badda ha xamaaratada kulambayo mena maqam ka amalki warasa haa roman maqad silaki muhammad و حمارته كلهم بايد وحي كم تهي ح حمارته قف بس ويدي لهم سوان ح حمارته كلهم بايد وحي كم تهي ح حمارته جواب السؤال شو سين وذيك دونا جواب السؤال شو نا سيدا سيايي غلط قلت هاي تا وهذا أي كم تهي هذا اللي قصه عبيه ميال في عمل شو قلنا كل انتي وانا اكسان داوة الولي وحبو قد شرنا برامج بيادة كالدوان اي راديو هرقيس وصلو كالاتك ديكسان الثانية براها برشادة وحانو يالي دونا ترتماها صدحات اي برنامج ترتماها صدحات اي برنامج هو حمسة محمد آدن حمسة الله صعبية عليكم
حمسة محمد آدم. عليكم السلام. خشوا دو برنامج كسمال. أكو دو. هذا بحين هذا شيء تمام على بعض الناس. بحدين من الأولاد أبي سكر عن إذا عدا. بحكم إذا عدا فور كاس. سندر بين وديس في الجيش. البرنامج روضة وتسين كل حاجة. كل جنود. برنامج كني بدنا نسوي. برنامج كني ما أنت هذا القدوان يا. هذا حسنات وقت توري دانو لا وجه دينو قاد كتنا قفان قلاع دان. بسم الله سؤال شو كوبا وحين أورنا نفسه. ذلك مكسيكو لعقت على جاي استعمالها و. ذلك مكسيكو لعقت على جاي استعمالها و. ب بيسو ت دولار ش يان ح يورو. مكسيكو للعقل إذا ما صدقنا سما. جاوبت السؤال شهادة نسكو ده باء أو بيسا باء أو بيسا ذلك مكسيكو العقد اللي ما ملكا دولار إيو يورو إيو يان بس ناس ناس تعبد السؤال ذلك مكسيكو العقد اللي قاي استعماله هو باء بيسو جاوبت السؤال شونا سلاسة يي صحكو تاني لابان سو قاني سؤال شهادة اللي بادو حين ورنا سا حيوان كان النبي يقول حريصية نبت قريبة بكركي ساعة أمري إن حيوان كان النبي محمد صلى الله عليه وسلم أمري إن لدي لوا با قرطدا تا بصدى جا أيغا حا دايرك بسم الله الرحمن الرحيم جاوز سأشهد نسبة ديو با قرطا با قرطدا إنان لبكة تورنا نولي وين نهر سنتح إن شاء الله باي ودوت حيوانك النبي محمد صلى الله عليه وسلم قرة تذا جوابت السؤال شو نسيت على سعي الصح كتاعي سؤال شو صدحات صدح عين شو قال سؤال صدح كسر حول مسلم ك وح كلا أحاديث تردو تاي كتاب كسر حول مسلم ك وح كلا أحاديث تردو أي تاي ب صدكون تا أفركون شا شنكون ح لبكون صحيح البخاري لا بك تورنيو ان نقف نستاف قاعد يقوي دينو لا بدو يرى بالناس لا بك ميدا ايان جوابا سؤالا سكا توري دورنا وعشك سهاري تا افكونا شنكونا حديث بسم الله الرحمن الرحيم تاو افركون تاو افركون كتاب كسرح المسلم كو حديث تردو دوائدان تهاي تا أفر كن أو حديث يشاو شن كن أسوسا إن شاء الله تعالى تعالى كتاب كسرح المسلم كو حقولن أحاديث تردو دوائدان تهاي تا أفر كن أو حديث إن شاء الله تا أفر كن كتاب كسرح المسلم كوحا كلن أحاديث تردو دو أي تهاي تا أفر كن أو حديث جوابت السؤال شهدين وذيك دونا أحكو تاي وعسو قالني أفر سؤال شهد أفراد وحين أولا نسأل قيد قراب كآن روب كمو يي بيك لكو بحنوا قيد قراب كآن روب كمو يي بيك لكو بحنوا با عن بها تا كعيردا تا موسكا ح مقركا نرسل اوكي حمسه جوك غير وقت انا وصلت هذا خرقه تزويني ما انت من شو قال والله مو مدلع تزويني كروني مرة انا اقف لكن لا هذا الله فسدنا بنانا اوه يقانها يقاري يقانها لابا كم مدى اي نكا توري دوانا قعيري دوي قعيري دا او تا يموسك او چا اسو سارة قعيري دا ايك قعيري دا قعيري دولي ما دار ماركا موسك دا قيد قرابك عن روبك مويه بيك
kala ku bixin waa ta gacayna sidaas ayay sax ku tahay shambaan soo gaana su'aashanaad waxaan u raasta xarafka istabraq macnaha waa استبرق هان و با ذهبك تا حريرتا جا دولكا ح وبيدا استبرق وات قرآن كنا قلت سواء استبرق حريرتا تا حريرت لما كنت انا قدام انا سوا حرفك استبرق معناها و تا حريرت جاوبت السؤال شنا سداس ايي صح كنتي لحما سو قالني حمس سو دار السؤال اللي حاد وحين نسوي ميل حساس عيدا كي ميسك سراكيش كلا بحر عبد الله اسكر وحا هو غامني عيدا كي ميسك سراكيش كلا بحي عبد الله هو قامني با هرقوافي تا لقويني جا إبراهيم قدبور حا لحل ما سعد الله أسكر الله نحرست هو يقعنا يا هو يقعنا يا ما حد قف ما ويدينا أسلا هاي أي دير في وجهه أوه أي ورا هذا السرعة ده ناف إن برنامج شيء كسمان كان فريق كملي برنامج شيء تعيدا كيميس كسراكيش كلا بحي عبد الله أسكر عبد الله أسكر عينا كي ميسك سلاكيش يا كلاب حيوحة وقاميني باقوها رقوافي بيني إبراهيم كاظمور يلحلي ايه وما سمتها ايه ما تشو إبراهيم كاظمور تشو إبراهيم كاظمور هو يدلعش اكتر شكرا لك عايد مسلم هذا مسلم هو يسمع لنا مسلم هذا مسلم عيدا كيميس كشراكيش أسكر وحا قامنا يي هو يان ويدين هو يان وحنا قلت رواجة أو إبراهيم كوتبورة إنه ولم أقول رعنا أنا أقول ما أقول رعنا جوابت السؤال هذا ما ستهوي تضمن سوغاني سواشة تضمن وحي نور نسا مضحذي عباسيين تا او تلين شري تردو دو وحايا هيد مضحذي عباسيين تا او تلين شري تردو دو وحايا هيد با لحي يصدن تا تضبي يصدن جا سداد يصدن حا شني يصدن تا او تضبي صدنا مضحذي عباسيين تلين هاي تا تضبي صدنا اللي بكتورنا انا نقدم عدن قال تليفون باينو هادا دن غف سيور بيرن سيما قبلنا مضحذي عباسيين تاو تلين شري تردو دو وحايا هاي تا تضبي صدنا جوابت السؤال جوابت السؤال شونا سيدا سايي صح قطع من ونا سمنه بلارين تيغو وينيد ا حرمكا وخا لغو سميه سنادكي بلارين تيغو وخا لغو سميه سنادكي با 1982كي تا 1982كي جا 1900 iyo 80كي ح 1903 80كي تاريخ انت من ما دال وقت يغو بنيد حرمكا لبلاريو يلي نويدي بما خلاص يذكرني قف نقرا نقصا
قبطنا سمع هذا ينفر من اي قبطنا قبطنا قال ذو حاو نايتني تتويا حاو كوستا قال بقول صدح يستيدنك بل عارنتي وقوي نايد اي حرم وحال لغوز ميسانا كي قولك أقول دم بيا ميل حساسي إنه مرنا توج. بالعنتي يقول إن هذا حرام كواح لوسة ميسانة كي با كون سجال بقول لا بيس ديتين. بسم الله وبلا. عندك خلقات كويك وعيب سنقا با الله كوسة قال بقول با لارين تيوغو ان ايدي حرمك وحا لغوسة ميسانت كي با كونسة قال بقول لبا يسديت قال بقول لبا يسديت كين وديك دونا جواب تسوها شونا سلا سايا يسح قطع حمسي مالك سوصارت تقا قاس قعيدا مدو قوتونيك وككوا بني هايوا gas ka ciidamada guutooyinka uu ka kooban yahay waa ba guuto ba guuto cha saddex guuto ha shan guuto askari weyn oo ma sarreey gas murga la dhaamay soo raaysta sama qof allah gabay baa ka idan garacna wajiga banana tadeeno hal إذا سكرية لسا أبا هنا سكرية أبو عيدة أولها كيف قاعد يقول أبا أبا لغة بالله يبتحكي أبا يا ما قبلنا يا ابن حاول عيد دينا قبل لا تدوس في عنال الله أبتي سمع دي نفر واحد كوري واحد كتشه تسأل بك ويدين يا كوري قسمه ما شو قاس كعيد ما دي بوتوي كان gaaska ciidamada guutooyinka haa wuxuu koobay laba saddex hadda baa ku soo ka taa ku soo waxa tuna loo soo baa hadda loo gaay waxa weeye gaaska ciidamada guutooyinka waxa ku kooban yahay ha afar ka weeye ha afar haadri afar laba laba saddex haadri gaaska ciidamada soo ka kooban yahay afar laba laba saddex اختونا نص هذا كله وكي لابتي الو وكي دي ما هذا ما هنا لو قلت خيرية دونة ها يا ها
وجه وقتها انا وش هذا تضمن انا سب بس كذا انا قاعد وقتي وحاول عيدا كانوا هاي مياتي ايوه كوميدي ايوه مش مصير قبضة طيب قاس عيدا مدو قوتوينك وكسي انو سوى ناس انو شاقين با وقتي انا قاعد واشن انا امركا قوانك قاعد حا اوشن قاس عيدا مدو قوتوينك وكاكو من يهي واقع طلابة كنت قاس كعيدة مدو قوتونيك وككو من يهي واقع تا او لابان قوات كسلسة قوانكا قوتن بي تا او لابان قاس كعيدة مدو قوتونيك وككو من يهي واقع تا لابا جوابت سؤاش هسين وديقي دونا جوابت سؤاش ونسل هسي اي قلت قطعي وصدح من دوين هذا لو سعيد وهاجاك داوريال انت هادنا كغني ما نط تختمياشا اسك جوغي اي برنامج كان قيب قادانيي مغادا هرغيسه waxaan eegi doonaa barnaamijka qaybti aan ugu tala galay inaan qaab online ula hadalno maadaama oo corona virus uu jiray saantilmaana dad fara badan ay ku sugan yihiin guriyahooda barnaamijku sidii furitaanka baad ku ogeeyeen guriyahooda goobahooda meel kasto adduunka ay ka joogan waxaan fursad u siin doonaa in barnaamijka sabab naga qayb galaan goob joogayaal ay ahaadaan waxaan eegi doonaa barnaamijka online ka cid dan noqon doonta ay ka qayb geli doonta inagu markaas si toos ah ula xiriir doona daawadayaasha barnaamijka ismaal kala socda baraha bulshada iyo markaas dalka gudiisa joogid waxa hadda khadka si toos ah ugu jira Cabdiqani Faarax Dhoolayre oo markaas ku sugan dalka Mareykanka ee isaga si toos ah ula xiriir doona barnaamijka ismaal maanta noqon doona tartamaha barnaamijka qayb geli doona assalaamu alaykum Cabdiqani wa alaykum assalaam in walaal ku soo dhawow barnaamijka Ismaal waxaad warbixin naga siisa aniga iyo daawadayaashaba halka aad joogto bal shaqo inaad arday tahay ina shaqaalaysid aniga iyo daawadayaashaba sidii barnaamijka Ismaal miiska loo fadhiyay maadaama online tahay intaad warbixin naga si kartaa naga si walaal ayaa raayay garaha waxaan joogaa Ohio Columbus waxaan ahay arday duqani waxaad wax ka barataa dalka Mareykanka in bal wax laga waranta adduunka ee COVID-19 ku in wax barashadii iyo dadka Soomaalida Mareykanka wax ka bartaa xaaladoodu waa sidee wallahi in kasoo hadda xaaladu adag tahay oo dadkii wax karantiin ay kala galgaleen oo qof kastaaba gurigiisa soo xiray haddana wax barashadii iyo kuwa online ka socda iyo kuwa maan loog sida caafimaadku kala dhaqaatiinta kala loo kala dhigan soo had in Cabdiqani Faarax barnaamij shirka Ismaal ma daawan jirtee in badan barnaamij shirka marka aad aragtay su'aalaha soo baxay iyo dadka studio jooga wallahi kulimo ka daawan su'aal laakiin ma tabal ma shaminaya in waan barnaamij fiican oo loo baahan yahay runtii in halkaa laga soo wadana loo baahan yahay in muddo intee leeg baad Mareykanka joogtay imkaad aad qaadato waxaan tagay dowr iyo toban sano aniga waxaad aad u xasuusnaataa su'aaluhu halkan oo sidkaaga soo bixi doonaan muraayada in ka wada socono aad kaadaa laba jeer oo kamida min laba inuu tuuri doona waana shan su'aal Pakistan waxa weeye qodobkan inaad tartamo ka qayb qaadanaya kamid noqotina aad ma ku soo dhawayna Ramadaan Kariim ma ku leeyahay bilaabta hadiyana bismillaah su'aasha koobaad waxa ku oranaysa geedka daraygu wuxuu kamid yahay oo kamid yahay geed ba miroodka ta caanaha leh cha quwaaxa ha cawska sidee isku tihiin wallaahi ma isku fiicnin baado baado ah midhoodka geedka daraygu waxa uu ka mid yahay ba geed midhoodka ku aad ka sasa midhoodka daraygu duub kullu jiraa
ba oo miroodka inuu wadaagi doona jawaabta su'aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Laba aan soo gudubnay, aad baan kugu hambalyeyna sacabkiina qodada Facebook inay ahaayo. Su'aasha labaad waxaynu odhanaysaa, su'aasha labaad waxaynu odhanaysaa, Xajaaj bin Yuusuf ugu dambeeyey ee uu dilo ee markii dambena uu duceeyey lahaa ilaahay dabadii cidiguma cid kuguma sallido, ma wuxuu ahaa Siciid bin Jubeyr Lamaan Bilaal? Asxaabtii bay ka mid ahaayeen. Bin Yuusuf waxa uun iska dhib badanoo adugu dowladdii Umawiyiinta ayuu xil sare ka ahayd. Laba tuurido waxaa isku soo haray Siciid bin Jubeyr iyo Cubayda. Ba oo ah Siciid bin Jubeyr iyo Cubayda. Xajaaj bin Yuusuf ku duceeyeen anu Alla qof dambe ku sallidin waxa uu ahaa oo Cubayda. Go'aankaaga u dambeeya cadaqan waxaa isu soo haray laba waa Siciid bin Jubeyr iyo go'aankaaga u dambeeya hal fursad baan ku siinayaa, labadaas ku soo haray go'aanka gaad cadaqan bin Jubeyr. Go'aankaaga u dambeeya meel xasaasi inu marnaa inaan laba ka tuurno waan gaadhnay yar baa inoo arsan dambe. Siciid bin Jubeyr. Siciid bin Jubeyr ayaynu wadaagi doonaa jawaabta su'aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waan siganay cabdiqani. Waxaan soo taqwadii kamaramaanadna sacabka ku galaayo fiican tahay. Waxaan soo gaarnay saddex su'aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa, dagaalkii Badar asxaabigii ugu yaraa ee ku shahiiday waxa uu ahaa? Dagaalkii Badar asxaabigii ugu yaraa ee ku shahiiday waxa uu ahaa? Ba Cabdulcasiis Cabdulaahi, ta Cali bin Abi Daalib, ja Anis bin Malik, xa Cumar bin Abi Waqaas. Ku bilaabantay saxaabi ugu da'da mar ina laba ka turra inoo arsan taado taado ah jira dagaalkii Badar waxaa dagaalkii ugu horeeyay ay muslimiintu gaalada la gasho. Laba ka midan ka turi doonaa su'aalaha. Waxaa Talib iyo Cumar bin Abi Waqaas. Cumar bin Abi Waqaas. Haa, Cumar bin Abi Waqaas. Abigii ugu da'da yaraa ku shahiiday waxa uu ahaa? Go'aankaaga u dambeeya. Haa, Cumar bin Abi Waqaas. Jawaabta su'aasha isa aynu wadaagi doonaa jawaabta su'aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cadqani afar baan soo gaarnay. Su'aasha odhanaysa, ee dhiig lagu kaydiyo waxaa la furay sanadkii? Baankii ugu horeeyey ee dhiig lagu kaydiyo waxaa la furay sanadkii? Ba 1902 iyo 40-kii.
baankii ugu horeeyey dhiig lagu kaydiyo waxa la furay waxa soo saaray 1942 baankii ugu horeeyey ee dhiig waxa la furay lagu kaydiyo 1942 jawaabta su'aashuna sidaasi ayay sax ku tahay adigana shamma soo gaarnay halkan waa halkan soo soconay maskaxda su'aasha shanaad wax wadanaysa su'aashu waa tuu dambeysay waxa weeyaa su'aashi 200,000 oo shilinka Soomaaliyana su'aashu shanaad waxa ku wadanaysa aad baan kugu ambalayeen in halkan soo gaadho su'aashu shanaad abdulqani waxayna wadanaysaa su'aashu shanaad waxayna oranaysaa dhaan dabagaale waxa loo yaqaan dhaan dabagaale ba biyo maqashu caabto ta balli buuxa ja wax aan la gaarin xa midna hore ma maqasho waa jaada jaado ah wax aan la gaarin wax aan la gaarin dhaan dabagaale waxa loo yaan la gaarin meel xasaasi ah marna waa su'aashu shanaad waa 200,000 oo shilinka Soomaaliyana maskaxda aad u tuujisay go'aanka chaada ku adkaysa dhaan dabagaale waxa loo yaqaan qalad ama sax sax ama qalad dhaan dabagaale waxa loo yaqaan waxaan la gaarin jawaabta su'aashaas ayaan wadaagi doonaa jawaabta su'aashuna sidaasi ayay sax ku tahay aad baan kugu hambalyeynayaa hambalyo aniga iyo tignikalna aad baan kugu hambalyeynaynaa adigoo ardaya dalka Mareykanka wax ka barta barnaamijka Soomaal maanta si toos ah ugu jiray ugu dambeyntii maxaad leedahay aniga daawadayaashaba dhammaan oo taad baan ku salaamayaa adiga daawadayaasha dhammaantiin aad baa maasantahay tabaya hooyaday hooyaduna joogtaa magaalada Burco aad baan salaamayna hooyadayna daawana si Burco inaga daawana soo suuragal aad baan u salaamayna waxaan salaamayaa kale hooyaduna Mareykanka kula sugan iyo habayarahay aad baan anaguna ku salaamana cadqani lacag 200,000 oo shilinka Soomaaliya ku guuleysanay oo aan hambalyo kulanahay lacag online baa lagu soo diri daabshiil Mareykanka la soo dhigi ama online ba idaab baa lagu soo diri lacagta waxaan ka yeelaa aad ku guuleysatay adigaas kale lacagtaas waxaan ku guuleysanay lagada digaya dib xisid oo dadka dabajifta ee hargeysa degan ee masaakiinta ina sadaqa ahaan ay u siisid aad baan u mahadsantahay lacagtaas waan qaadi doonaa sida tiri sadaqay ugu bixiya aad baan kaga mahadnaa hadii ka fursado weydana afuri walaalkaaba jafar badan oo khayr iyo bisha Ramadaan dad badan afurinaya lacagta waxaan ugu gudbin doonaa jamciyadaha siinta badan dad fara badan afuriso dadka faraha badan afuriso jirkooda waxa ku rajeynna inuu adiga waalidkaaba ilaahay khayr ka siiyo aad baa maasantahay aad baan kaga mahadcelinna waqtiga qaaliga aad baan ku soo salaamayna aad baa maasantahay dawadayaal dabcan cabdiqani faarax dhul yar ku guuleystay tartankaasi aad baan runtii ugu mahadcelinayaa